Hei, velkommen til norsk klasse leksjon 28. Waad isoo dhaweynaa marka ugu horreysa ardayda soo dhawaada. Maanta waxaan qaadanaynaa 10:28 isla markaana waxaan ku eegi doonaa conjunctioner oo subjunctioner. Ardayda ugu cusub ee janaalkeena mar dhow ku soo biiray soo dhawaada, janaalkan waxaad ka heli doontaan waxyaalo badan oo ku saabsan luuqadda Norwegiga iyo barashadeeda, haddii ay noqon lahayd scriptiga dhinaca qoraalka iyo gramatiga iyo sida lasugu xira hadalka luuqadda ayaan ku baranaynaa. Haddii aad cusub tahay, casharada hore ee ka ku dhaafay soo qaado, kasoo bilaaw 10:1. Maanta waxaan ku jirnaa 10:28. Waa maxay faraqa u dhexeeyo conjunctioner iyo subjunctioner? Va a forskjellen mellom conjunctioner oo subjunctioner ayaan qaadanaynaa maanta. Dabcan conjunctioner ama conjunction waa isku xir ama xiriiriye isku xiro dabcan erayada ama waxa la yiraahdo jimlada isku xira ayaa la yiraahdaa, isla markaana waxa uu ka kooban yahay conjunctionka marka la dhaho ama qaybtan xiriiriyaha marka la dhaho wuxuu ka kooban yahay ilaa 7 eray oo muhiim ah ayaa lagu qiyaasaa, laakiin way jiraan erayo kale oo badan. Waxa ugu horeeya oo ama og, hadda saa u taqaana og micnaha waxa uu cabiraya isku dar laba shay. Laba shay markaad isku daraysid waxaad isticmaalaysaa og. Eller waxaad isticmaalaysaa marka aad isbarbar dhigaysid laba shay oo aad leedahay kan qaado ama kan qaado. Eller ayaad isticmaalaysaa. Men waxaad isticmaalaysaa waa laakiin marka aad rabtid inaad qofka wax u sheegtid, laakiin ay jiraan wax adiga kuu dheer ayaad qaadanaysa. For waxaa loo isticmaalaa sabab ama grun, waa inaad sabab u samaysid marka aad isticmaalayso for conjunction, marka aad ku isticmaalaysid oo aad isku xiraysid jimlada iyo erey ama erayo iyo jimlad markaa isku xiraysid. So sidoo kale waxay noqonaysaa sidaa darteed marka aad rabtid waxaan u samay sidaa darteed. So waxaad leedahay so ayaad isticmaalaysaa. Bode labadaba labadaba waxaad qaadanaysaa labadaba ama aad u isticmaalaysaa laba shay oo aad labadaba qaadoonays inaad qaadat. Ten kan xoogaa way ka duunaan doontaa, laakiin waxay iyadana ay u dhawaanaysaa eller, laakiin way ka duunaanaysaa. Mid ayaad dooranaysaa, laba shay mid dooro ayaa lagu leeyahay. Waa intaan conjunctionka marka la isticmaalayo ama erayga xiriiriyaha isku xero jimlada iyo erayada ama hal eray ama laba eray ama saddex eray iyo jimlo soo tixineed ayaad isku xiraysaa marka aad conjunction isticmaalaysid. Tusaale, haddii aan soo qaadano conjunction a ur som kinited som men ur setningled oo setninger, saad arkaysaan wuxuu isku xirayaa ur oo erayadii ah ama ereygii ah iyo jimladii ama jimlooyinkii ayuu isku xirayaa. Setningled waxaa la yidhahdaa qayb kamid ah, waa xubin kamid ah ama qayb kamid ah jimlada. Setningana waxaa la yidhahdaa setninger ama setningana waxaa la yidhahdaa jimladii ayada ahayd. Example markaa, han vil ha kaffe og kake. Maxaa soo qaadanay og inay tahay inaad dabcan aad qaadanaysid maxay ahayday ama ay kuu cabirayso ku dar ama waxaad isku darsanaysid. Marka waxaan nidhi han isaga vil ha waxa uu rabaa ama doonayaa kafe, waa kafeega qaxwada, og kaake iyo dolsho ama kaaka ayuu isku rabaa, labadaba inuu qaado. Tusaale, maqaayad u tagaya qofka, waxaad leedahay maqaayad markaad tagtid yaa vil ha kafe oo kaake, labadaba waan doonayaa. Sidaas markaas isku dar ayaa ku isticmaalaysa oo ah labada shayba inaad wada qaadanayso. Tar dere bus eller shorer dere bil. Tan marka eller ayaan kusoo qaadanay in ay ahayd ma waxaad soo qaadateen bus idinka baska la raaco mise shorer dere bil mise gaari ayaad soo qaadateen. Macnaha waxaad weydiinaysaa sidaa miyay sameeyeen mise sidaa. Soo marka sidaa isticmaalaysid waxaad isticmaalaysaa eller. Tar dere bus eller shorer dere bil. Jeg vil gjerne bestille en kopp te, men uten melk. Waxaad dalbatay ama aad doonaysaa inaad heshid koob shaah ah, laakiin waxa kuu dheer oo aad diidan tahay waxay tahay
inuusan caano lahayn. Koob shaah oo caano la'aan. Marka man aad isticmaalaysaa, waxaan doonayaa shaah, laakiin shaaha waa inuu ahaadaa shaah aan caddaysanayn ama caano lahayn. Shaaha loo yaqaano bigeeska waa inuu ahaadaa. Sidaa darteed, man waa laakiin waxaad u isticmaalaysaa waxaas ayaan rabaa, laakiin waa inay sida ahaadaan ayaad usoo qaadanaysaa. Marka waa inaad ogaataa man markaad isticmaalaysid in ay tahay laakiin sida. Badanaa luqada Norwejiga man man way kusoo noqotaa. Laakiin marka waxaan arki doonaa mans iyadoo igeliso s ay raacayso, markaas waxay noqonaysaa, way ka duwnaanaysaa qaabka loo isticmaalayo. Qayb kale ayaan ugu tegi doonaa. Vi gleder oss, waan ku faraxsanahay for a fo et barn snart, in aan mar dhow heli doono ilmo yar ama ilmo u noo dhalanaya. Marka for waa girun, vurfur vi gleder oss sababta u faraxsanahay maxay tahay for a fo et barn snart, inaan mar dhow aan heli doono ilmo yar oo noo dhalanaya. Sabab ayaad u isticmaalaysaa for markaad isticmaalaysid, waa inay ahaataa sabab. Waana qaybtan, waa qaybta waxaan ku jirnaa isku xirka jimlada iyo erayada. Laakiin qayb kale waxaan tegi doonaa jimlada oo laisku xiraayo jimlada leedka ah ama jimlada weyn iyo laisku xiraayo, markaas fodi ayaa la isticmaalaa. Laakiin fodi way kaga duwnaan doontaa isticmaalka iyo marka ay noqoto conjunctionka meesha ay kasoo gelayso. Okay, du mo sove enten enten go ut, tan waa mid ayaa dooranaysaa. Waa laba alternative lagu siinaa, ama sidaas samee ama sidaas ayaad noqonaysaa. Tusaale ahaan, duma sove waa inaad seexataa, enten go ut ama waa inaad banaanka u baxdaa. Tusaale ahaan, ilmaha yaroo guriga jooga ayaa qayli ugu dhibay i wareeriyay. Waxaan leeyahay marka dhegeysu saaxib, laba mid soo gal, seexo haddii kalena banaanka u bax, ma raba qaylaha igu buuqin. Tusaale ahaan, soo waxaad leedahay marka dumo sove enten go ut, ama banaanka u bax ayay noqonaysaa. Tan marka waa labada mid dooro oo ah qasab ah amar kugu inaad mid dooratid, oo adiga aadan lahayn alternative kale aad haysan wax kaleoo aad samaysid, ayaa loo isticmaalaa enten. Intaas intan iyo in dabcan loo isticmaala jumlada laisku yiraahdo conjunctionka, intaan ayaad u isticmaali kartaa. Laakiin way jiraan waxyaala kaloo badanoo soo kordhi karo marka jumlada la xiriirinayo. Laakiin waxaad ogaataa conjunctionka maxaa waay, waxa uu xiriiriyaa ama xiriiriya u yahay qaybtan conjunctionka, waxaa la yidhaahda jumlada iyo wuxuu isku xiraa erayada. Haddii lagu weydiiyo waxaad leedahay conjunction ur som kinited somen ur setning led oo setning ayuu isku xiraa. Okay, hadda waxaan u imaaneynaa marka subjectioner. Subjectioner iyo conjunctioner, conjunction waa qaabka isu kala duwan aad idin sheegi doonaa. Conjunctionka wuxuu kaga duwanaanayaa subjectionka isku xir ahaan markay noqoto ama eray ahaan markay noqoto, wuxuu kaga duwanaanayaa jimlad ayuu isku xirayaa. Laakiin kan conjunctionka wuxuu isku xirayay jimlada iyo erayo gooni gooni ah ama isheesto ayuu isku xiray. Laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay kinetic and let setting. Let setting waxaa la dhahaa jimlada aan keligeed istaagi karin. Tusaale hadii aan soo qaato af Soomaali, waxaa lagu dhahaa aniga waxaan rabaa, hadii aad dhahdid aniga waxaan rabaa. Okay, ma aad dhamaystirin jimladii, wax aad rabtid maad sheegin, laakiin adiganaad wax rabto waa sheegtay. Maxaad rabtaa markaa? Waxaad rabtid waa in la helaa. Sidaa darteed, jumlada marka ay dhiman tahay oo ay kala dhiman tahay, Norwegian waxaa lagu yiraahdaa let setting. Marka ay jumlada dhammaystiran tahay, aniga waxaan rabaa caano, aniga waxaan rabaa bariis, aniga waxaan rabaa in aan baxo, jumlada way dhammaystiran tahay, markaas waxaa la yiraahdaa hele setting. Hele setting iyo let setting ayaa la rabaa. Aad ayuu muhiim u yahay, welibana dadka qaadanaya imtixaanka BN iyo B2 ama vider goonaha ku jira scriptil markay noqoto, waa waxa ugu adag ee laga fiiriyo conjunction iyo subjunction. Labada haddii aad saxdid, waxaa qoraalkaada ku fiicnaanaya. Sidaa darteed, waa muhiim inaad si fiican u kala barataan waxaad meeshaad gelinaysaan iyo kan aad isticmaalaysaan. Marka aad isticmaalaysid subjunctionka ama qaybtan subjunctionka loo yaqaano, iyada waxay isku xiraysaa ereygii jimladii barka ahayd ee let setting ahayd iyo jimlada buuxda ee fuulka ah ama hele setting ah ayay isku xiraysaa. Soo markaysid, waxaa la dhahay subjunction ur somkiniter en let setting til rest of
سهالة ستنين أي اسكو حريسا example مركا مركا سو قادنو إن وحلو استعمال كرا أما قابك أيهين سدان أي أكلا بحان قيبتان subjection وحي أكلا بحان كو nominal subjection لابو adjective subjection سدح adverbal subjection adverbal subjection مركا وحي نقونيسا adverbal subjection أيها أغو بدن أغونا أذك مركا لبارانايو إن nominal subjection way fududahay and adjective subjection badanaa ma jirto hadda sam ayaan tusaale u soo qaatay bis ah samman ma sam erig sam markaad isticmaalayso waa inaad ogaataa inuu yahay adjective inuu ka imaado adjective subjection inuu ka imaado laakiin adverbalka markay noqoto aad iyo u badanyahay badanaa adverbalkaas la isticmaalaa si adverbalkaana aad u baratid waa muhiim in aad ogaatid qaabka ama nidaamka loo isticmaalayo marka subjection ka markaad baranaysid waxa ogaataa subjection ka isticmaalis nominal subjection miya adjective subjection miya bise adverbal subjection wa adverbal subjection ka ugu adag mar walba ogaada hadii aan ku hormaro marka nominal subjection waxa way at om alle alle sperur waxa la yiraahdaa va vur vurfur vilken vilket iyo xilamid ah erayadaas marka luqad ingiriis ah dabcan dadka yaqaan waad garanaysan waa when where who which iyo what marka waa sidii oo kale erayadaas oo spur ur kala dhaha ama erayada su'aaleed kala dhaha maxaa maxay af Soomaali ahaan maxaan iyo wixii lamid ah erayadaas marka ay noqoto subjection ka ay soo galaan badanaa subjection ka waa la isticmaalaa qaybta kalaan ku sharxi doonaa arki doontaa jumlada markaan sameeyna subjection kaas marka la isticmaalaa marka spur or marka ay noqoto waa inaad ogaataa nominal subjection waa waana iyaga kuwaad isticmaalaysa way badan yihiin hadda intaa kuma soo koobi karo tusaale baan usoo qaatay adjective markay noqoto marka adjective subjection markay noqoto sam ayaan kasoo qaatay way yaryihiin iyaga ma badno badanaa lama isticmaalo waxaa sidoo kale iyagana badan adverbalka aad ayuu badan yahay waxaa kamid fody vis da selom ayaan kasoo qaatay laakiin way badan yahay iyagana okay marka haddii jumlo ahaan aan u sameeyo waxay noqonaysaa hun sa at hun vil go yem iyada waxay tiri tiriya hun sa iyada waxay tiri waa jumlad aan dhammaystirneyn waa saad arkaysaan at hun will go yem in ay guriga aadayso iyada waxay tiri ama sheegtay in ay guriga aadayso ayay sheegtay marka haddii marka aad aragtid subjectionka meesha uu galay at ayuu galay waad arkaysaan calaamada guduudka ayaan ka dhigay guduudka waxaan uga dhigay waa isku xirkii subjectionka waaye oo isku xirka ahaa xagga marka maxaan kusoo baranay at inay tahay nominal subjection waa inaad ogaatid marka nominal subjection inay tahay isla markaana jumlada marka aad gelisid let setting markuu galo let setting laba qeybuu noqonayaa marna let setting wuu soo hormaraa jumlada asaa bilow ah marna asaa u dambeeya oo ah sida hadda uu yahay at uu ka bilaabana at hun will go yem marka uu let setting dambeeyo uma baahna in aad gelisid jumlada koma inaad gelisid tusaalaan halkaas inaad koma geliso uma baahno laakiin marka let setting-an uu soo horeeyo oo hoover setting-an ama hel setting-an ay dambeyso marka aad dhahdid inta at waxaad gelinaysaa koma kadib ayaad jumladii kale raacinaysaa waxaan rajaynaa taas inaan cashiro kale ku sharixi doono way adagtay inaan halkaa aad ku fahantaan okay disper om di comer disber waa jumladii buuxo ahayd hel setting ahayd om di comer waxay weydiiyeen in ay iyaga imaanayaan maxaa marka jumladan waa la dhammaystiray laakiin waxa xiriiriyey oo dhammaystiray labadooda isku xiray let setting iyo hoover setting let setting iyo hel setting isku xiray waxa waay om okay omka waxday ka tirsan tahay om waxay ka tirsan tahay nominal subjection ayay ka tirsan tahay han yig ikke bo yoben fodi han var sig hadda marka han yig ikke po yoben waa hele setning fodi han var sig sababtoo ah wuu xanuunsanaa fiir waxaan rabaa inaad halkan fahantaan fodi iyo for labadaba gurun ayay u taagiyin sabab ayay u taagiyin laakiin sababta qaabka loo isticmaalaya kala duwan
هدي أتفهميسان هن يك إك و إسكول هن يك إك و ديدم بو يوبن هن يك إك بو يوبن إسهج مو أوسن آدين شقادة فدي سببتها هن واسيك وحنو سنة مركا فدي محيطها مركا انتي سوق لسا فدي وحي سوق لسا adverbal adverbalka waa midka ugu adag marka adverbalkaas in mar walba aad xifdisid moogaysa kala kuma baran kartid marka halkaan ma gelin karnaa han yig ikke boyoban for han asig maya ma gelin karno sababta aan u gelin karno waxay tahay waxaan isku xireynaa laba jimladood ayaan isku xireynaa oo kala ah jimla ah hele setning iyo jimla ah let setting ayaa isku xireynaa sidaa darteed for ma geli karto for keli waxay geli kartaa marka erey lagu xiraayo maxay ahayday jimlad lagu xiraa ayaa geli kartaa laakiin hadda laba jimladood ayaan isku xireynaa sidaa darteed fori ayaan gelinaynaa halka inaad ila fahanteen aan rajaynayaa han yig ikke poyoben fori han var sig hadii tusaale ahaan fori ay ku bilaabato jimladan ay ku bilaabanayd fori han var sig markaasi comment ayaa halkan geli lahayd han go han yig ikke poyoben ayaa soo bilaaban lahayd marka laakiin hadda hele setningan ku bilownay let setninga dambeeya sidaa darteed koma ma gelin karno meesha u dhexeyso vi kan go boshinu vis du hartit ok vi kan go boshinu waa hele setning vis du hartit waxaan waan usu raaci karnaa shaleemada ama shiinooga haddii aad adiga waqti haysid ayay noqonaysaa marka yaay budde i kenya da yai var ban yai budde i kenya da yai var ban waxaan deganaan jiray kenya markii aan caruur ahaa ama aan ahaa qof yar aan ahaa yai budde i kenya waxay noqonaysaa hele setning iyo let setning si aan isugu xirna waxaan isticmaalaynaa da yai var ban waxaan deganaan jiray kenya markii aan yaraa da yai wa ban markii aan yaraa jimladan marka waxa isku xiray waa laba jimladood oo kala ah jimlada u horeysa waxaa la yiraahdaa hele setning iyo jimlada labaad oo let setning marka tan hele setning keligeed way istaagi kartaa laakiin badanaa isku xir markay noqoto jimlada way qurxinaysaa laakiin tan let setning keligeed ma istaagi karta mar walba sidaa darteed yai bud i kenya da yai wa ban ayaan jimlada ka isku xirtay da waa marka ay iyadana waxay u taagan tahay ay soo gelisaa adverbab ay soo gelisaa adverbal waa iyadana yaay har list boni sofa sel om yaay ikke har benger ok yaay har list bo ni sofa waxaan rabaa ama aan rajaynayaa amaan jeclahay in aan helo fadhi cusub sofa waxaa la dhahaa fadhi sofa fadhi cusub ayaan rajaynayaa ama aan rabaa inaan helo ok maadaama aan rabo fadhigaas cusub inaan helo maxaa iga reebay fadhigaasi waxaa iga reebay sel om iyadana waxay noqonaysaa xiriiriye waa waxaa imaatay inkasto ayaa la yiraahdaa waxaan dhahay waxaan doonayaa inaan iibsado fadhi cusub inkastoo aanan haysanin lacag marka jimlada inaad qurxisid waxaa qurxinaya yaay har list bo ni sofa waad dhihi kartaa waxaan doonayaa inaan helo fadhi cusub waa dhihi kartaa laakiin fadhigaas cusub inaad heshid waxaa la rabaa inaad jumlada sii qurxisid oo dadka aad u sheegtid haddana lacag ma haysid yaay har list bo ni sofa sel om yaay ikke har benger waxaan rabaa aan doonayaa inaan iibsado ama aan helo fadhi cusub inkastoo aan haysanin lacag haddana waan doonayaa marka jumladan maxaa quruxda ka imaaneysaa jumladan waxaa qurxinayo haddii kale aad dhahdo waxaan doonayaa kursi cusub ama waxaan doonayaa fadhi cusub micno badan ma sameyneyso waa jumla dhisan oo dhammaystiran hele setinan lahaa laakiin jumladii waxaa la rabaa inaad dadki sii u sheegtid ama ay fahmaan welibana adiga oo lacag la-aan haddana inaad wixii dooneyso way qurxinaysaa marka jumlada la qoraya ama qoraal marka la sameynaa qoraalkaa lagu qurxinayaa qaybtan sidaa darteed waxaa la isku xirayaa hele setning iyo let setning waa la isku xiraya let setning wuxuu ka bilaabanaya sel om yai ike har benger marka waxaa jirta mid kale oo iyadana muhiim inaad ogaataan marka aad isticmaalaysid let setning oo let setning uu yahay jimlada qaybta ugu dambeysa uu gelaya hele setningana uu bilow yahay jimlada marka ay noqoto ereyga aad isticmaalaysid ikke markaad isticmaalaysid waxa uu ku xigayaa magacuyaalka ayuu ku xigayaa tusaale ahaan
yaay ik har benger laakiin inta kuma xigi karo because waxaan soo baranay luuqadda norwegian inay muhiim tahay verb number 2 inuu ahaado laakiin halkan verb number 3 uu galay sababta uu galay maxay tahay jumladan waa late sentencing jumlada markay late sentencing tahay qasab ma aha inuu verbka ku xigo subject inuu ku xigo ama verbka inuu ku xigo magac ciyaalka inuu ku xigo qasab ma aha waa samayn kartaa waa soo kala horumarin kartaa laakiin marka aad isticmaalayso waa inaad hubtid ood ogaatid in uu yahay jumlada ugu dambeysa qaybta ugu dambeysa jumlada aad isticmaalayso in ay tahay late sentencing aad ayay muhiim u tahay inta badan scriptiga marka vidra goona ama dugsiga sare aan ku qaadanayn waxyaalaha noogu adkaay ayay ahayd marka scriptiga aad samaynaysid oo keli laga eegayo jumladaad inay sax tahay inaad isticmaashay ikka in aad ka dambaysisay ereyga la yidhaahdo verbka iyo in aad gelisay meesha loogu talagalay marka late sentencing markaad isticmaalaysid ogow oo jumlada late sentencing qaybta ugu dambeysa ay ku jirto verbka plus ma laha lama balaasir gareen karo horena waa dhigi kartaa gadaalna waa dhigi kartaa laakiin wuxuu ku farayaa inta badan oo ah ay isku raaceen norwejiga in ikke ay mar kasta ku xigi karta haddiiba ikke aad isticmaalayso ay ku xigi kartid subjectionka ama ay ku xigi karto magacuyaalka ama subjectiga ay ku xigi karto tusaale ahaan aad dhihi karto yaay ikke har benger aad dhihi kartaa laakiin markaad isticmaalayso late sentencing oo jumlada bilow ay tahay kuma bilaabi kartid verb maxay ahayd number 3 ma geli karo ama number 3 verb ma geli karo taasna iyadana waa muhiim inaad ogaataan haddii aad dabcan aad fahmin insha allah waxaan rajaynaa inaad su-aala iga soo weydiisan sababtoo casharka maanta waan badiyey waxaan isku daray subjection iyo conjunctionki aan isku daray marka conjunctionka iyo subjectionka markaan isku daraya waxa weye labadaba way isku dhadhowyihin si loo fahma ayaan isugu daray laakiin casharkan kale kuma ekoon dooni cashiro kalean kusoo qaadan doona oo iyagana aan ku sharaxi doono waxyaalihi aan casharkan kaga tegay sidaa darteed marka waxaa muhiim ah in aad si fiican ii fahantaan waxyaalaha aan maanta ka hadlay maanta waxaan ka hadlay oo ah kow marka ugu horeyso faraqa u dhexey va afoshelan melom conjunctioner oo subjectioner faraq u dhexeeya conjunction oo ah qaybta isku xirka ereyada iyo jumlada isku xirka iyo subjection oo ah qaybta labada jumlo oo laisku xiraa jumlada leedka ah iyo jumlada heelka oo laisku xiraa jumlada qabyada ah iyo jumlada qabi dhammaystiran laisku xiraa labadaas ayaan baranay waxaan soo qaadanay qaybtan isku xirka jumlada iyo ereyada in ay 7 erey ka kooban tahay oo la isticmaalaayo oo ah og eler man for so bode ent in loo isticmaalaayo iyagana sidaan loo isticmaali karo jumlo ahaan iyo in kaloo badan oo example aan qaadan karno ama aad ka baran kartaan waxaan soo baranay subjectioner oo ah subjectioner micno ahaan ama uu yahay isku xire laba jumladood oo mid ay tahay jumlo qabyo ah midna ay tahay jumlo dhammaystiran si laisugu keeno oo jumlo dheer looga dhigo oo jumlada loo dheere ayaa loo isticmaalaa saa idin sheega luuqadda norwejiga badanaa waxay isticmaalaan jumlado gaagaaban laakiin jumlada haddii aad doonaysa inaad dheereysid waa inaad isticmaashaa waxa la yidhaha subjection waa inaad isticmaashaa sababtaas waay waxa loogu baahan yahay subjection af soomaaliga haddii maanta aan idhaahdo aniga waxaan deganahay dalka norway waddanka norway waxaan deganahay 6 sano haddii aan dhaho waa jumlad dheer aan isku xiray laakiin luuqadda norwegian saas kuma dhihi kartid waa in aad heshaa jumlada marka aad isku xiraysid subjection waa inaad heshaa oo jumlada kuu dheerey haddii kale jumlada qaladay kaa noqonaysaa sidaa darteed ayaan loogu baahan yahay conjunctioner subjectioner in loo isticmaalo iyo sidoo kale conjunctioner okay subjection waxay u kala baxdaa nidhi 3 ayaan u kala qaadnay nominal subjection adjective subjection adverbal subjection ayaan u kala qaadnay iyagana iyagoo tusaale ayaan halkan kusoo qaadnay dabcan sida loo isticmaalayo waxyaalaha ugu muhiimsan halkan aan ku baranay waxa weeyaan kow marka ugu horeyso in jumlada la yidhaahdo hele setning iyo laisku xiraa jumlada la yirahdo less setning markii laisku xiraayana la isticmaalay waxa la yirahdo subjection la isticmaalay oo isku xiraha uu yahay subjection ayaan baranay subjectionka markuu isku xiraayo haddii hele setninger uu bilow yahay uma baahna inaad kooma geliso laakiin marka less setning uu bilowga yahay kooma ayaad gelinaysaa kadib ayaad hele setning gelinaysaa taasna waa qodob aan baranay maanta qodobka kale ee aan baranay wuxuu yahay haddii jumlada less setning ikka ay ku jirto verbka number 2 qasab maa inuu galo tusaale ahaan yaay ikke har benger sidaa darteed taasna waa waxyaalaha aan baranay ka mid tahay waxaad ogaataan ma aha wax maanta cashiradan lagu soo koobi kara hal cashir lagu soo koobi kara laakiin conceptiga inaad fahantaan ujeedada aad isticmaali kartaan ayaan insha allah aan rajaynayaa qaybta obgaafaha waa ka xumahay cashirka maanta badnaa obgaafa maan samaynin laakiin fadlan waxaan idinka codsanayaa ardayda janaalka ku cusub iyo ardayda hore iila socotayba
fadlan ka qayb qaata cashirka. Haddii cashirka aadan fahmin, waxaan idinku codsanayaa in aad ku soo qortaan qaybta hoose, ma aanan fahmin xalwo taas maxaad ka wadaa, erigaas maxaad ka wadaa. Fawsi, aadan ugu mahadcelin runtii gabadhaasi. Waxaan rajaynayaa qofka ugu horeyn luqada barta inay noqonayso haddii cashirkayga ay ku xirnaato, waayo qofka markuu su-aalo kusoo weydiiyey, markuu ka qayb qaato qaybtii commentiga iyo su-aalihii obgaafi ka qayb qaato, markuu qoraal soo qoro, marka ugu yaraan hal jimlad uu maanta dhisi karo qofkii ama uu qori karo, runtii wuu baranaya luqada. Laakiin qofka haddii intuu daawado uu ka taga luqada ma baranayo. Sida darteed maanta maan soo qorin, laakiin aad ayaan ugu farxilaa haddii aan arko arday soo qorto intay soo galaan isku xiro led setting iyo hele setting isku xiro, ama isticmaalo conjunctionka isku xiro, jimlad iyo erey isku xiro. Runtii aad ayaan ugu farxi lahaa. Mar walbana waa idinku faraxsanahay ardayda casharada qaadato ee ka qayb qaadato. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan, laakiin muhiim ayay tahay waxaad baranaysaan. Waxaan idinku shubaayo, aniga lacag idinkama qaadanayo, waxba idinkama rabo. Waxaan idinku caawinaya waxay tahay soomaalinimo iyo inta yar ee aan bartay inaad iga faa'iidaysataan. Xaqiiqda markaan ka hadlana, aniga waxaan jeclahay dadkayga soomaaliyeed in ay horumar gaaraan, wax kastana ay ka faa'iidaystaan dhibaatooyinka iyo maxay ahaday waxyaalaheena soo maray iyo waxyaalaha hadda wadamadan marka imaanay, inta weli dhibaatooyinka aan ku qabno luuqadii, aan ku qabno barashada ama fahanka, isdhexgalkii iyo shaqooyinkii iyo helitaanka waxyaalahaasoo dhan, runtii way i dhibaan. aniga inta badan waxaan ku dhex jiraa dadka norwejiga ah, dadka soomaali kuma dhex jiri runtiina. Ama ha noqota dadkaan la shaqeeya, dad norwejiyaan la shaqeeya, dadka isla degan ha noqota dad norwejiya isla deganahay, dadkaan isla socona ama meel isla aada norwejiya u badan yihiin, dadka soomaalida inta badan ma dhexgeli. Laakiin haddana waan dareemayaa dhibaatada ama maxay ahaday caqabadaha jira, waan dareemay, sababtoo ah maxay tahay dadkayga qayb ayaan ka ahay. Ma aha inaan dadkayga necbahay, laakiin waxaan isku dayaa in aan labada meelba wax ka fahmo. Weli sababta aan saa u sameynaya waxay tahay wadanka 6 sano ayaan joogaa, luuqadii iyo systemkii weli way igu cusub yihiin aniga. Ma aha haddii aan adig wax ku baraay inaan wadanka waqti dheer joogo wax badan aan bartay, ma aha. 6 sano ayaan joogaa, 2014 ayaan imaaday samarkii, haddana weli waxaan diyaar u ah wixii aan bartay inaan dadka uga faa'iideeyo. Runtiina taas marka adiga waxay ku siin kartaa dhiirigelin ah, adiga oo hadda imaada inaad luuqada baran kartid. Waxay ku siin kartaa adiga oo sanad jooga luuqada inaad baran kartid haddii dadaal aad samaysid, adiga oo sanad jooga inaad shaqo kasta qaban kartid haddii dadaal aad samaysid. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay runtii dar Ilaahay ayaa idin jeclahay, horumarkiinana waan jeclahay, inaad wax fahantaan. Ugu yaraan wax aan soo bartay maanta isbuucii lasoo dhaaf aan dadka Norwegia kasoo bartay inaan idinla wadaago, isla markaana aad ka faa'iidaystaan. Runtii aadan u jeclahay. Waxaan idin salaamayaa arday wanaagsan iyo tiin hore ha loo socdo, hala dadaalo luuqadda, hala barto luuqadda. Waddanka aad degantahay hadaadan baran, waxaa tahay qof iska safar oo kurjoogaa tahay, waxaa tahay qof meel lagu qaybsanayo bariis ama cunto lagu qaybsanayo jooga, haddana cuntadii aan qaadan karin. Sababtu maxay tahay? Luuqaddii ma yaqaano, dhaqankii ma yaqaano, wixii ma fahmaayo. Taas marka waa mushkuladaha inta badan dadkeena haysta. Sidaa darteed adiga maanta idaawana, isku day in mushkuladaasi aad ka gudubtid oo aad noqotid Norwejiga aad ka fiicnaatid. Dadka Norwejiga waxaan kaga fiicanaa anaga, waxaan ahay dad haysta luuqadooda iyo diintooda, haddana iyagatooda ugu tago la qabsaday. Marka waa inaad noqotaa qof adiga diintaadii iyo dhaqankaadii iyo luuqadiisa haysto, isla markaana tii Norwegia ka qayb qaadanay. Hadday noqoto su-aala, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto luuqad, hadday noqoto imtixaanaadkii, hadday noqoto shaqooyinka ka qayb qaadanay inaad noqoto. Sababtoo ah berri waddanka hadaan ku noqono, waddankeena waxaan ku kordhin karnaa waxyaala badan. Luuqadii ayaan ku kala duwan ayaan ku hadlaynaa, luuqadahaas waxaan ku caawin karnaa dadkeenii. Ha noqoto inaan turjubaan u sameyno, ha noqoto inaan maxay ahaday wax badan waddankeena ugu qaban, iyo sidoo kale waddankan aan joogna intaba aad ayay muhiim u tahay. Raallahaad waa idinku dheeraya cashirka soo dhawaada, ha laga qayb qaato fadlan cashirka. Waxaan idinlahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, maalin wanaagsan.